shinta qaranka ee Soomaaliland waxa ay kulan magaalada Hargeysa ugu qabatay qaadan bixiyasha caalamiga ee Soomaaliland caawiya kulankaas oo saacado badan qaatay oo ka socday hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socday midowga Yurub qaramada midoobay banka adduunka waxana si weyn loogu lafagurayay saameynta iyo qasaaraha soo gaaray bulshada Soomaaliland abaarihii waxyeeleeyay waxa kale oo kulankaasi lagaga hadlayay waxyaabaha loo baahan yahay in loo dejiyo qorshe wax ku ool ah si looga gaashaaman karo waxyeelada ay geysan karaan abaaraha soo noqnoqda ee Soomaaliland ka dhaca wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland maxamed ibraahin aadan qabiye tire oo kulankaasi furay waxa uu sheegay in kulankaasi loo qabtay in loo dejiyo qorshe waara oo lagaga gaashaaman karo abaaraha soo noqnoqda ee dalka ka dhaca oon mar iyo lababa ahayn yeeris yeeris waxayna nagu soo noqnoqonaya abaaraha abaarahaasi had iyo jeer gaajab iyo macaluul iyo wax fara badan bay keenaan ujeeddooyinka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu qaabkii aynu uga hortagi lahayn abaarahan sanad walba waxa la yidhi xunshoy goor muu maamaadi seetir waa markuu igu dhaco ayaa daga fogaata waxa weeye waxaynu toosnaa aynu ogaanaa marka ugu dambaysa ee wixiina gaadhaan hay-adaha caalamiga iyo donor isku waxay naga caawinayaan bal inay assessment sameeyaan saxa assessment saxa inay sameeyaan oo aynu ogaano abaarta horta baaxaddeeda abaarihii nagu dhacay waxyaabaha aynu uga hortagi karno iyo dowlad ahaan dowladeena cusub inay policy ka yeelato ama aynu policy ka yeelano abaaraha soo noqnoqonaya dhinaca kale mas-uuliyiin ka socda midowga yurub qaramada midoobay banka adduunka ayaa waxay soo dhaweeyeen qorshaha kulankan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo waxaanay sheegeen in tallaabo la qaado si looga hortago abaaraha soo noqnoqda ee saameynta ku keeni kara Soomaaliland xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa